السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال نبدأ دمانتين كلنتي وعن أو نكسن ما أنت وحن إذن هيا بشارو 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 آد أحب بدن أيان إذن هيا مدونيسا إن سبسكرايب كاغي وكبتو تيرادا حد أرادين إسيد مدونيسا مالنتي إن أدهشو شن إلا إيو شن إتبن أمال لباطن سبسكرايب ان كوغو نوقوتو سي اد كونكا هميغاغو او يحاي او غيرتو marka hadda waa ognahay de mar hadaad kun gaarto hawshi heer youtube ay isla yaqaaneen ayaa halka ka bilaabaneysa marka dhimma kugu tahay in subscribe kaagi uu kun gaari la yahay hadaba hadii jawaabtaadu ay tahay ha bishaar ayaan ku wada idinkana bil qeyr idaha bulshada heer youtube waan idin jeclahay hormarkiina waa hormarkayga hormarkaygana waa hormarkiina dhammaanteenba horumar wacan ayaan isu wada rajaynaynaa bal tallaabooyinkan aan ku sheegayo raac kadibna faa'iidada aad arki doono fadlan waxaan kaa codsanayaa marka faa'iidada aad aragto in aad ila soo wadaagto faa'iidadiisa meeqa ayaad maalintii heshaa isbuuciise meeqa ayaad heshaa aad baad ugu mahadsan tahay daawashada xogwaran news iyo saaxiibkiina aala ba idin daadihiya shaaciye yare haddaba gudahaan u galno maanta waxaan idin hayaa youtube-kaagii in maalintii shan ilaa iyo toban ama labaatan iyo shan ruux ay kugu soo biiri karaan adoo adeegsanaya hab casri ah oo la yiraahdo ii subscribe garey anna aan subscribe kuu saaray oo aan codsigaas ahayn balse ka duban haddaba programkan ayaan gelaynaa waxaa la yiraahdaa thriveapp.net ayaa la yiraahdaa thriveapp.net halkaa ayaa ku qoraysaa thriveapp.net ayaa qoraysaa thriveapp.net waxaa waaye thriffub.net intaas ayaad qoraysaa kadibna enter ayaa leedahay haddaba halkan ayuu ku keenayaa programkan ayaan adeegsanaynaa tirada dadka ku daawanayana hubaal way korori doonaan oo cirka ayay isu shareeri doonaan saacad walba ama saacado kadibba waxaad arki doontaa in youtube-kaagi subscribe-kiisa uu sii kororayo taana ha iga beensan oo tijaabi haddaba haddii aadan lahayn account waxaad u baahan tahay inaad sign out tiraadid oo aad samaysid sign out-ga halkaa waxaad gelinaysaa oo hore magaca youtube-kaagii halkaa waxaad gelinaysaa magaca gmail-ka youtube-kaagii halkaana sidoo kale password-kii ayaad gelinaysaa halkan kalena password ayaad gelinaysaa halkaana qoraalkan inta laguugu soo qoray ay ku siin doonaan ayaad gelinaysaa kadibna create an account ayaad leedahay marka aniga waa ii samaysan yahay marka halkan ayaan dhahayaa login in ayaan dhahayaa inaan sign up dhaho ma rabo waayo waa ii samaysan yahay hore ayuu iigu diyaarsanaa then waxaan gelinayaa gmailkaygii oo ah kaas aa u jeedaan ayaan gelinayaa kaa markaan geliyo waa gmailka oo youtube aan ku leeyahay markaa sidaa u gelinayo aad wada aragtaan ayaan waxaan samaynayaa passwordka ayaan ku xijinayaa kadibna login in aan dhahayaa waa loo garaynayaa hawshu waa ii socotaa waaka sidaad u jeedaan hadda halkan oo zero ay ku qoran tahay bahasha calaamada aad uga jeedaan aan saarayo zero ayaa ku qoran ama eber ayaa iigu qoran waxaa weeyaan wax bonisa ma haysta bahalkan waxa uu ku shaqeeyaa bonis ayuu ku shaqeeyaa ama dhibco halkii qof aad subscribe u samayso konton dhibcood ayaad ku helaysaa youtube-ka ayaad dooranaysaa waa kaa calaamada aan saaraya oon ku dhuftay dadkan oo dhan waa dad youtube-ka isticmaalo oo doonaya iyagana in youtube-koodii ay subscribe badan u helaan sababta intay usoo geliyeen waxay tahay in youtube-koodii subscribe ay u helaan barnaamijka halkan ayuu ku jiraa marka cid walbo aad subscribe u samayso halkan
ebirka ah oo by points ku qoran tahay waxa ay isku noqon doontaa konton. ruux walba waxaa lagu xisaabayaa inaad ku heli doontid konton, kadibna adna marka aad heshid qof subscribe kuu sameeya adna waxaa kaa jarmi doontaa konton, sababtoo ah konton ayaa isaga la siinayaa. adi marka aad qof subscribe u samaysid konton ayaa lagu siinayaa, adna qof kale markuu subscribe kuu sameeyo ayaa lagaa qaadayaa, isaga ayaa la siinayaa. marka pointiyo weeyaan, qof walba pointidaas ayuu ku xisaabtamayaa. the more adi dad subscribe u dhahdid, the more people you get. waxaa waaye dadka badan aa u samaysid subscribe, in dad badan haddaa u samaysid subscribe adna sidoo kale dad badan ayaa kuu samaynayo. marka waxay ka dhigan tahay haddaa dadaashid, dadaal la timaadid, ismaalintii aad maaragtay at least 10 ruux aad konton min konton kasoo qaadato, kadibna waxaad helaysaa tiro aad u fara badan oo pointi ah ayaad helaysaa. markaa heshid, kadibna waxaad heli kartaa marka in adna aad dad badan subscribe ay kuusoo dhahaan halka konton pointi ama konton dhibcadood aad siiso. then waxaa meesha kaaga soo baxaya haddii 100 uu ahaa subscribekaagii inuu zaa'ido, hadduu 200 ahaa inuu zaa'ido, ujeedkaagii iyo maskaxdaadii waxa ka guuxayay oo ahaa 100,000 subscribe inuu ee ahaa, degdeg ayaad ku helaysaa. trust me iyo aamin waxaa waaye, believe me waa helaysaa, waa hubaal, waa la tijaabiyey. dadkan oo dhan aa u jeedid sababta halka ay uga jiraan waa wax kale maaha in ay dadkaas helaan. haddaba waxaan bilaabaynaa in aan zero-gan ka tago oo aan dhibco helo. qofkan ayaan subscribe u samaynayaa, saan kontonkaas dhibcadood oo halkaa u saaran isaga aan u helo. subscribe ayaan leeyahay. marka subscribe-ka markaan u saaro, qofkan waa qof wuxuu sameeyaa slow motion iyo waxyaabahaasuu sameeyaa. 720 ayaa subscribe u ah, marka annaga ugu darsamayaa. haddaan rabo alarmiga ma furanaya, subscribe ayaan u dhahayaa. markaan subscribe u dhaho waan iska xirayaa, kontonkii anay igu darsamaysaa. haddaba eeg waka kontonkii halka hadda konton ayay ii noqotay. haddana waxaan samaynayaa qof kale ayaan xulanayaa, gabadhan ayaan tusaale ahaan iska xulanayaa. waxaan leeyahay subscribe ayaan dhahayaa saan konton u helo. browser kale ayaa ii furmayo si aan subscribe u dhaho. subscribe ayaan leeyahay. markaan subscribe dhaho waan xirayaa. markaan xiro kadibna ujeeda 100 ayaan helay. hadda marka 2 ruux ayaan min konton kasoo qaatay, 100 dhibcadood ayaan hayaa. marka keep doing this waxaa waa haddii aad sii wadid saan horey kuugu sheegay, 10 ruux hadaa subscribe u samayso, 10 marka konton ku dhufo waa 500 oo dhibcadood ayaa helaysaa. adna waxaa kuu soo zaa'idayo 10 ruux markay 10ka 500 boqol ay kaa baxaan oo la qaato. marka ballanteynu waa inaad barnaamijkan aad abuurataa aad samaysid, kadibna dadkaa subscribe ay u dhahdid si aad u hesho subscribe badan. hawshaada sida ayay kuugu fudnaanaysaa. riyadaadii aad ku riyoon jirtay, allah sideen ku gaaraa, sideen ku gaaraa 1000 aan lahayd, way dhabowday. dadaal wacan la imow, dadaal wacan aad la timaado, hawshaadii you good to go. ma fahantay? hawshaadii way dhammaatay, waad guulaysanaysaa, 1000kaadina waa helaysaa, waa hubaal. waa saaxiibkiina shaaciye, waxaad naga daawanaysaan waa xog waran. please haddaad nagu cusub tahay subscribe ii saar, sidoo kalena like. ha ka iloobin wixii su'aala inaad hoos iigu soo qorto ama qaybta commentiga aad iigu reebto. fikrada oo aad rabin in bulshada aad la wadaagto, haddaadan rabinna waxaad iigu soo diri kartaa gmailkaygii oo ah shaaciyeshow@gmail.com ayaad iigu soo diri kartaa, ama waa kaa shaashada ku qoran. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, aad baan idin jeclahay inaad mar walba ila socotaan, aan isla soconno, sidaan guul aan wada gaarno. hana ka iloobin subscribe, like, share iyo weliba comment inaad ka bixiso. waa mar kale iyo saaxiibkiina shaaciye oo idin leh. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
وبركاته يا كلنتي وعن او ونكسن.